marka maalin maalmaha ka mid ah habeen ayaa waxay ii keentay laba caruur ay dhashay. Labada caruur marka aan leeyahay caruur ma ahan, waa dad waaweyn, yacnii ayada ahaan caruur ay dhahaysay dabcan, dad waa 22 jir, midna waa 32 jir meelahaasi. Marka waxay tidhi sheekhu, waxaan rabaa caruurteydan inaad ila talisid, midkanna ma tukado, midkanna hee caasi ugu yahay oo yacnii ima dulqaato mar bal qaarkiisa waxaa dhacday inuu gacan ii qaado. Ya allah, waxaa dhacda hee inuu marka qaarkiisa gacan ii qaado. Yaa dhalay waa ayada, yo u qaadaya gacanta hooyadiisa dhashay. ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qadaray cunugaasi horteeda fadhiya 22 jirka ah gacanta hooyadiisa u qaadayay inay faashad ku xiran tahay. waxaan idhi marka maxaa, waxay tiri waan ka habaaray oo see aga habaartay maxaa tiri oo maxaase ku dhacay. waan ka habaaray oo gacanta markuu ii qaaday dhowr mar oo igu dhuftay ayaan waxaan idhi ilaahayw gacantan kaa go, oo ilaahay gacanta kuma siiyo, ilaahay gacantaadan waxa kaa tuso. waxaa dhacday subaxii markuu soo kacay caadadiisa sida ahayd oo maalin walba usoo kici jiray oo yacnii dharkii gacantii maba kacaysaba maba qaadmaysaba, yacni awood ma lahan ay ku qaadanto, yacni gacantii eber mise hadduu fiiriyo gacantiisa waaba gacan jirkiisa kalarkeeda ka duwan aad iyo aadna yacnii aad u malaysid inay boog muddo ay ahayd. dhakhaatiirtana waxay dhaheenay tiri waa la jaraayaa, macnaha daawo ma lahan gacantan aan ka ahayn in la jaro ma ahane. qofka waalidkiisa gacanta u qaadaya, qofka waalidkiisa hadalka ku celinaya, qofka waalidkiisa aan u sabraynin waxyaalaha ka dhexeeya ee aanan dhahaynin hooyoy sidaan weeyaan, aabbu sidaan weeyaan, ogow ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi thalaatu dacawaati mustajaabaat, saddex duco ama habaar waa aqbal ducaa lwaalidi liwaladi ayaa ka mid a ducada waalidka carruurtiisa u duceeyo, hadday tahay duco iyo hadday tahay habaarba. hooyada ku soo karisay, kula soo ekeysiisay intaas ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcadiisa ka sokow, oo sidaa xaarka kaaga dhaqaysay adigoo yar, sidaa dharka kugu gelinaysay, caana ku siinaysay, caloosheeda kugu haysay intaasoo bilood, intaasoo bilood caloosheeda ay kugu haysay, waad weynaatay. allaahu aladii khalaqakum min dacf huma jacala min bacdi dacfin quwa huma jacala min bacdi quwatin dacfan washaybatan yakhluqu maa yashaa. allihii shaleto adigu waxba qabsan karin waxna ahayn ku siiyey inaad awood yeelato, allahaasi maad ku casinaysaa? maxaa yeele allah wuxuu ku leeyahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, ha waqadaa rabbuk anlaa tacbuduu ilaa iyaah, maxaa xiga wabilwaalidayni ixsaanaa, in waalidkaadaad ixsaan u fashid, inaad waalidkaada u gargaartid. ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy marka falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariimaa. hadal wanaagsanaad kula hadlaysaa, hadal wanaagsanaad dhahaysaa, yacnii ma kaa mudna inaad gacan inta iqaad iska daaya, kaama mudna hadal uf inaad dhahdid sidau ilaahay sheegayo. ilaahay subxaanahu wa tacaalana sida qur-aanka culimmada ay dhahaan, haddii ay jiri lahayd shay ka daran uf ama ka yar uu jiri lahaa, ilaahay wuu ku xusi lahaa shayga ugu yara uf ah. yacnii dhibsi waad dhibsanaysa, waxaad uf intaasaa lagu diiday, iska daaya inaad ku hadal celisid, iska daa inaad caysid, iska daa inaad gacan qaadid. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno waalidka aan yacnii dulminayno, wallaahi uma wallaahi waxyaalahaan aragnay maalin maalmaha ka mid ah, haween ayaa sidoo kale inoo timid, waa keligeeda, wejigeeda wuu xiran yahay, okiyaalo weynay wadataa. marka xilliyada qoraxda ay jirto yurub iyo eriyankan marka la joogo, okiyaalaha caadiyan madowga waxaa loo xirtaa waxay tahay yacnii qoraxda indhahi kaa dilaysa wixii la midka. marka waxaan isdhahnay markay soo gashay ila meel gudahay soo gashay mogta oo yacnii xaruntay soo gashay gudaheeda, marka waxaa isnidi macnaha waxay usoo yacnii u wadataa okiyaalaha malaha yacnii daaf may leedahay ma yacnii si fiican yacnii almuhim waan u cudur daarnay, mise hadday okiyaalihii iska feeday ee wejigeeda furtay, wejigeeda meel la fiiriyay malaha, kulli waa barbarsan yahay. maxaa igu dhacay? wiilkaygaa idilay, asagii aaway gaari uu saaran yahay waa la wadaa, oo maxaa loo wadaa in yacnii lala taliyo wiilkii haddii la soo geliyo, hadda ninkaa halkaa la eg, waa hooyadiisna halkaas la egta, war xooggan ilaahay kuuma siin inaad u sheegatid hooyadaad inaad wax ku samaysid, waalidkaad inaad wax ku samaysid. inta badan dhibta ka dhacda yurubtaana sidaa ka mid ah, hooyooyinka keligooda ah inay mararka qaarkiis carruurtooda ay wax yeelayaan, hal ma aha, laba ma aha, dhowr mar inoo imaada xaalada noocaas oo kale. marka ilaahay aga baqa inta imaqlaysa ee carruurta ah, ee nimanka ah, ee dumarka ah, weliba gabdhaha sidoo kale xataa hadalkooda khaasatan gacan ma qaadaan gabdhaha inta badan, laakiin maxay sameeyaan? hadal ayay hooyo ku dilaan, hadal aynan u dulqaadan karin, bal mararka qaarkiisa waxaa dhacda
إنا إسكت تجان قبلني جوكتي هاي هذا الإصداف صدام بف وابا بحذبة حبين كي ما مسو يعني مسو هين حبين كي سكر مسو هين حبين كي سكر مسو هين أسبوع ساس يكون مقنته هاي ذي هالكاسي عنت الله أنتهي يعني اللي بنتهي يعني وح لقبت إذا ننجرين بوليس كاتك وح لا هذا بوليس كحوت تجيسا إنا يعني هذا قبلني يقال أنتهى الإيرة هذه إلا أن قبل وامد يعني صاحب الدين أما يعني ملك هذا صوت جيفته إسكر راح يسأل إذا كبر خيم بنبته هو إذا دايسته خوينا إلى مها سيجد آيين لبن أرجع إذا حتى إسبدلي إلهي سبحانه وتعالى أن كبخنا نحريست وارد كان هاي أن يران